Madaxwayne Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo ayaa maanta socdaal ku yimi magaalada Berbera, waxaana ay kulan la yeesheen saraakiil ka tirsan hay-adda la-dagaallanka Budhcad-badeedda ee Midawga Yurub ee EUCAP iyo ciidamada la-dagaallanka Budhcad-badeedda ee Midawga Yurub. Kulankaasi oo ku qabsoomay markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda Faransiiska oo xilligan hoggaaminaya howlgallada la-dagaallanka Budhcad-badeedda ee Midawga Yurub ay ka wadaan xeebaha gobolka Geeska Afrika. Markabkaasi oo taagnaa agagaarka marsada dekedda caalamiga ah ee Berbera, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici kulankaasi ku wehelinayay wasiirada gaashaandhigga, cadaaladda, amniga, agaasimaha guud ee kalluumeysiga, guddoomiyaha la dagaalanka Budhcad-badeedda iyo mas-uuliyiinta gobolka saaxil sida maareeyaha dekedda Berbera injineer Cali Xoorxoor, naayirka Berbera Cabdishakuur Cidin, barasaabka gobolka saaxil Cali Maxamed iyo xubno kale. Madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisa ayaa markabkaasi waxaa ku soo dhaweeyey kabtanka markabkaasi iyo saraakiisha ciidamada badda ee Faransiiska oo salaan sharaf ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ay yeesheen kulan qaatay muddo saacad ah. Kulankaasi oo lagaga wada hadlay xiriirka Midowga Yurub iyo Soomaaliland ee la dagaalanka Budhcad-badeedda, tayeynta ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo kulankaasi kadib warbaahinta kula hadlayay markabkaasi dushiisa. Waxaanu xusay in hay-addan ay xafiis ka furanayso horaanta sanadka cusub caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, dagaalada Budhcad-badeedda, isla markaana dhiseysa ama xoojinaysa nagana caawinaysa ka Soomaaliland ahaan ciidamada ilaalada xeebaha iyo maxkamadaha iyo maaratay qaybo badan oo maaratay security ka mid a hawsha ay qaban doonaan, oo runtii ay aada iyo aada u weyn dhammaan kala shaqeynaya Geeska Afrika oo Jibuuti ka mid tahay, Soomaaliland ka mid tahay, Puntland ka mid tahay, Seychelles ka mid tahay, Kenya ka mid tahay, wadano badan oo aan ka mid nahay iyo hawsha kala shaqeynayaan. Madaxa hay-adda Midowga Yurub ee la dagaalanka Budhcad-badeedda oo hore u ahaa safiirkii Faransiiska u qaabilsanaa Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaasina xukuumadda Soomaaliland uga mahadnaqay dadaalada ay ka geysatay ka hortegidda iyo la dagaalanka Budhcad-badeedda iyo madaxa maxkamadayntoodaba. In Somaliland, and I'm very pleased to announce that we are going to start activities in Somaliland from Hargeisa next February. Madaxa hay-adda la dagaalanka Budhcad-badeedda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isna ka warramay muhiimadda uu kulankani xambaarsanaa. Sanadkii kulankaasina ay madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa guddoonsiiyeen bilado kala duwan. Cabdikariim Saciid Saalax, Hoggaanka TV, Berbera.